meherad dambe dafiska kaas oo dhan meesaha daad 40 talaabo qaado hadii ay hurdada ku diideen hadii ay nasasho ka dheereeyeen hadii ay wareer iyo walbahaar ku badeen hadii aad khaatiyan ka istaagtay fariimaha sida faduusha dafiska ka soo yiraahda moobilkaaga ee xayisiisada shirkadda Telesom oo goor iyo alleel ay iskaga soo dhacaan telefoonkaaga kolba meherad iyo adeeg aan dalban hadda waxaad haysataa fursad qarankaagu ku siiyay oo aad iskaga joojin karta dhibka xayisiisada ku mashquul ee haddaba tallaabooyinkan qaad si aad xornimo u qaadato. Tallaabada koowaad: taabo xidig 1-5-4. Tallaabada labaad: dooro nambar 1 oo ay ku qoran tahay kaaliye ama caawiye. Tallaabada saddexaad: dooro nambarka xagga dambe la geeyay ee nambar 8 oo ay ku qoran tahay fariimaha ogeysiisyada. Tallaabada afraad: dooro nambar 2 oo ay ku qoran tahay iga xid helitaanka fariimaha ogeysiisyada. Ugu dambeyntii, daawada hubi inaad heshay fariintan lagugu mahadcelinayo maadaama aad iska xidhay adeeggii aad diiday. Haddii aad halkan soo gaadhay, hadda laga bilaabo wad nasan kartaa.